qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan deegaanka xilafin ayaa waxaa kaalmooyin ay ka heleen haweenka qurba joogta ah ee u dhashay deegaankaasi, sidoo warbixinta warkaasi deegaankaasi nooga soo diray wariyahayaga axmed anwar. iyadoo ay dhowaan ahayd markii bahda warbaahinta ka howlgashay gudaha magaalada ceelaf weyn ay ka sii daayeen baaq qaylodhaan ah oo ku wajahan xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin qoysas danyara ahna barakacayaal oo aan lahayn hoy ay ka galaan dhaxanta iyo kulaylka cadceedda, iyagoo markii hore ay ahaayeen dad ka danyarta ahi dad xoolo dhaqato ahaa islamarkaana ay gebi ahaanba ka xaalufisay xoolihii ay dhaqan jireen. abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada degmada ceelaf weyn ayaa waxaa baaqaas qaylodhaanta ka dhiidhiyey islamarkaana ka soo jawaabay hablaha bahood ee ku nool qurbaha, iyagoo sideed qoys oo qoysaskaas danyarta ah weliba kuwii ugu jilicsanaa u dhisay 8 sandaqadood oo ay u isticmaalaan hoy ahaan, iyagoo hablahaas u soo wakiishay dhisidda sandaqadaha Saalax Cawad caateeye isagoo arrimahaas ka warbixinayana waxa hadaladiisii ka mid ah. Kulley deesaa ka war haystaan waxaanu wadnay sandaqado ay soo direen jahliyadda gabdhaha bahood ee degan dalka dibaddiisa. Sandaqadahaas oo intana soo gaadhay ay tahay 8 xabo waanu gaadhsiinay dadkii magacyadooda idin soo gaadheen, waanuna u dhisnay 8 waa dhisan yihiin. allahuma dadkiina sida aad arki doontaan iyagoo oo idinla hadlaya baa arki doontaan. 8daasaana soo gaadhay, 8da waxaanu u qornay 8dii aanu isnili markaanu dadkii xoghogaysanay ee ayagaagnay dadkii dhex marnay 8dii aanu isnili waugu liiteen, oo weliba ay ku jiraan dad waaweyn oo da'ah oo goblana sida laba oday iyo gabadh kale ay ku jiraan, waxaa ku jira dad waalan, waxaa ku jira dad aada u faqiir ah oo liito oo xaasasa. Sandaqadahaas kulley dhibtoodu way iska badan tahay 8 qof ama 8 guri oo yaryar oo bulsho dhan dhex yimid waad garan kartaan hawsha ay leedahay iyo dhibaatada naga gaadhay. haddana kulley aada baan nagu mahadnaqaynaa wixii soo bixiyey dadkaa tabaaleysan ee walaalahooda wax soo taray, waanuna u dhisnay waanuna gaadhsinay, iyana way mahadnaqi doonaan oo waa arki doontaan oo waanu mikrofoonkan kusoo dhawayn doonaa qof walba isagoo sandaqadiisii. waxaa iyaguna dhinacooda ka mahadnaqay dadkii danyarta ahaa ee loo dhisay sandaqadahan, una mahadnaqay hablihii ka dhiidhiyey xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ah: anigoo cismaan faarax warsame ah, hablihii jaaliyadda ahaa ee bahood sandaqada ay noo dhiseen mahad ilaahay oo ballaadhan baan u naqay. waxaan u mahadnaqayaa hablaha waxaa noo qabtay ee sandaqadaha noo dhisay soo kharashgareeye baanu u mahadnaqaynaa. Jacale Xasan, haddaan ahaa mahadnaqaynaa oo mahadnaqayaa gabdhihii dhibaatadii aadna haysatay naga kor qaaday ee naga furfuray baan 100% u mahadnaqayaa. Waa innagaa hoos joognoo ku jifa, waa innagaa ku lebnoo ku gama'nay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii ayna soo tari karaana waa u baahannahay, 100% waa mahadsantii. Haddaan ahay Faadmo Faarax, hablihii soo siiyey waxaa wanaagsan. Anoo Xasan Rooble ah, ay sandaqada hablihii noo dhiseen iyo kuwa noo soo dirayba iyo kuwa noo dhisayba waxaanu u mahad celinaynaa, oo wixii kale ay noo qaban karaanna ay noo qabtaan hablaha bahood ee qurba joodka. waxa weeye gabdhihii na siiyey ee noo dhisay sandaqadahan joognay siigada waa mahadnaqaynaa. bismillahi raxmaan raxiim. ninkina waa Shucayb farxaan baa, lakiin aanu Shucayb baan u qoray, waa ina maxamed jaamac quduf oo nin xanuunsanaya, sandaqadiisina waata waanu u dhisnay. axmed anwar, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, ceelaf weyn.